waa arrin iska dhacdo emergency ah. Badi ayadoo loo plan gareysan bay dhacdaa, oo markii disaster la dhaho waxyaalaha emergency disaster ay horta ku jirtaa. Marka ugu horeyso qof hadda qaas shaqada ayadoo ula ma jiro, way national government hoos imaataa hadda markii la dhaho disaster management ama emergency operations waxa abaaree waxay hoos imaataa dowladda kore. Laakiin annakana dowlad hoosaan nahay oo dadkii ku dhacaysay iyo wixii ka dadkii ku dhacaysay baana ku dhacaysay. Marka waanu markii saas oo kale dhacdo annakana qaybaan ka qabanaa, ayakana qaybaan u daynaa. Sida hadda arrimaha reliefka iyo cuntada oo kale ayakana u daynaa. Arrimaha biyaha oo kale waan qaybsanaa. Midda xoolaha xanaanadooda oo kale sidii daaweynta, biyaha xoolaha meelaha fog ee daaq lagu geynaayo oo kale, xoolaha duristoodii, marmar xoolaha hataa cunto la siiya yaa la keenaa oo rashin oo loo soo gadaa. Taa iyadana dowladda kore waan qaybsanaa, waan la qaybsanaa oo ma dayno. Marka departmentkan asaga hadda ani aan u weynahay livestock, waxyaalaha aan ku talagalnay waxaa ka mid ah horta dadka in aan nadaam hagaajino, waxay hadda ka dambeeya inay daaqaan waqtiga abaarta meel ay joogaan iyo waqtiga roobka meel ay joogaan. Sharci nooca horta ayaan hadda qoreynaa oo rabnaa inaan implement garayno ama aan diiwaan gelino sanadkan asaga. Haddii baarlamaankan la mariyo dadweynaana inoogu baaliyaan afti markaan ka soo qaado. Marka iyada laakiin abaartan iyada hadda socoto, arrimaha hadda ugu weyn ee la rabo in laga talagalo, mid waa wacyigelin oo usoo horeyso dadkii in loo sheego inuu roobka sidii la rabay uu u dhicin. Oo hadda iyaga waqtigan iyada aan filayna kulley ilaahay baa roobka waqtigu imaanayaa og. Oo hadda gubaan muddo yar oo hadda deerta ka dambeeyo bilo yar ka dambeeya filaynaa inuu ilaahay noosoo wanaajiyo oo roob inuu dhacno filan. Lakiin lacalla la waay guwa asaga waxaan filaynaa in arrin khatar oo abaara ay nagu soo wajahan tahay sanadkan asaga oo tii hore ka daran. Marka saa iyada hadday dhacayso, midda ugu horeyso dad horta xoolo leydaha inaan wacyigelino oo ay diyaar garoobaan oo xoolaha naftooda wixii loo malaynaya inuu abaarta ka baxaynin ama hadda iska xoolaha dhowey nugulaanayan iima yeelan doonaan. Qofka dambe xataa inuu gato marka meelba uma gaarayaan. Marka xoolihii horta wax la dhiirahdo oftek inay sameeyaan oo programkii laga gadan lahaa hay-ada ahayadana dowladda ahayadana inaan hagaajino oo nidaamkaasi horta loo hagaajiyo xoolihii laga gado. Midda labayso horta xoolihii qiyaastoodii qiyaas kooban hadhow gacanta haday kusoo dhacaan wax laga qaban kara ay noqdaan midda ugu horeyso. Midda ku xugta waxaan kaloon ku talagelaynaa inaan cawamaad dirsanno annakana wixii budget noogu jira aan diyaarsanno oon xanaaniyo xoolaha biyihii iyo waxyaalihii cuntada ee loo soo gadaayay ee waqtiga abaarta loo qeybin jiray ayadana un diyaarsanno oo stoorka noogu sii jiraan. Tan kalean samayn rabno waxaa weye iyadan dhulkan webiga beeraleyda inaan la hadalno oo iyakana aan dhahno inay caws ay tabcaan. Waxayaal dadkeena mar walba lacag badan baan bixinaa ama dowladda kale ay bixisaa ama countigan uu bixiya oo caws laga soo gataa Kenyada hoose. Dad baa dhulkiisa sidan oo kale beeraha intuu ku beero yaa intuu hagaajiyo nidaamiyo yuu gataa. Marka iyakana inaan beeraleyda u sheegno ay ka faa'iidaan kulli lacag way bixi oo caws baa la dooni doonaa. Marka inay waxaa iyada iyakana ay abuuraan oon annakana wixii abuuran ku saacidin karno aan siino oo dhulka asaga loo keediya meel caws intay guraan ay keediyaan lagu sifo dadka iyakana loogu caawiyo. Tan kale waxaa weye daaweynti xoolaha badi markay nuglaadaan oo nafaqadooda hoose ay u dhacdo cudurro badan baa imaadaan maadaama jirkii uu nuglaaday iska maxjin karo cudurra. Marka daaweynta iyadana waan u diyaarsanay waxyaalaha hadda ugu degdeg badan in hadda aan nidaamkeedii aan contracteedii iyo nidaamkeedii sii lagu doon lahaa aan ku jirno aan u diyaarsanayn ayaa iyadana ka mid tahay. Hadda waxaa jira cudur ay dhahaan dadkeena beerfuur bay u aqaanaan af ingiriiskana CCPP waalla ee af ingiriis lagu dhaha ee hadda aada u dilaacayo ariga iyo cabeeb oo looda weliba woorka faafi kali ku kooban. Tii iyadeed hadda waan ku koran tahay in ay dhahaan oo yaan ku sameynay kaasi hadda cabeebkad si hore hoos buu dhacay. Laakiin midkan asaga hadda beerfuurkoo kale waa county odil. Marka waxaan ku jirnaa hadda siday ku yegeen horteena lagu bixilaa oo wararka odilba xoolaha looga soo duri lahaa baan iyada shaqadeeda ku jirnaa. Marka cudurrihii ayakana kahortagooda yaa rabnaa inaan sameyno xoolihii jaanjeentoodii sida kudkao kale geel u gala cabeebkaasoo kale arig u gala hataa misol jidacad cudurka la yirahdo ariga gala hata ugu jira waxaasoo dhama daawooyinkooda inaan sii diyaarsano oon friisaska sii gashano oo waqtigii shay yar soo baxa xoolihii aan daaweyno hataa kuwa afkashubka la yirahdo xoolaha dadka ay u yaqaanaan oo nafaqadooda kor soo qaadoo lagu shubaa jiraan waxaasoo dil iyo ilaa womska iyo hata kuwii ka dilaayeen caloosha wixii nool ku jira dhibaayo gooryaanko kale ka dilaayeen daawooyinkaasoo dil waan ku talagalnay inaan waqtiga iyada aan u diyaarsano ayaan rabnaa waan ku jirnaa qorshaheeda. Mar laakiin dadku waxaan leenahay si kastoo dhacdo qofka xoolaha leh inuu diyaarsado asagana waa loo baahan yahay. Waxyaal dadka kale oo odil hadday dowladdu koro tahay toosa tahay iyo hay-ad tahay waa un caawin maxaan kaa caawin karnaa. Marka qaybtii dhibkan baa qayb lagaala wada qaadan karaa ma ogi dhibka lagaama wada qaadi kara. Marka dadka naftooda inay taxadaraan oy daawadii diyaarsadaan oy xoolihii hadda iska sii gadaan waxay iibsan karaan in iibsadaan lacagta meel dhigtaan waqtiga roob dhaho xoolaha aad gadaata ma weyneys dana suuqu way iska tuuran yihiin waa soo iibsan kartaa meel kasta xoolaha iyo suuqeena hadda uga imaadaan.
marka laakiin dadka waxaan leenahay iyay un iska joogin oo dhihin xoolihii waa intay ka dhamaanayn waan iska sugeyna waan iska kortagnaanayna ayakan hawsha maaha waan u sheegayna marka inay aan arrinta aan u wada gurmano wax iskala qabanayaan rabno. sharci bay u baahan tahay ma way way jirtaa adduun weyn way ka dhacdaa range management la yiraahda macnaha dhulka daaqa oo la koobo oo la kala xirxiro ayaa la yiraahda oo waqtiba meel la daaqo ayaa la yiraahda waqtigii roobka meel baa la daaqo ayaa loogu talagalay in la daaqo waqtigii barbaxana meel baa kaydsan oo loogu talagalay iyadana biyo leh marka nidaamka asaga waa mid hadda aan kuleeyahay sharciga asaga baan qoreynaa kullowna waxaan geynaynaa kabinetka golaha wasiira markii laga abruuf gareeyo haddana waxaan dadweynahan u bandhigaynaa dadweynaha markaan u bagdhignay afti baan ka qaadi doonaa sub county odil iyo gobolyo odil aftida igaan ka qaadno soo noqono waxaan u gudbin doonaa baarlamaanka wixii dadweynaha idhaahan laga bedelo markaan ka bedelno marka horta sharcigaasay u baahan doontaa shay hadda straight lagu qalb qaadi kara ma aha waxaa yaala intaasoo maxkamad lagu geeyo oo lagu dhaho qofka waxaasoo khalad eeb yuu samaynaya arrintu way kaa joogsanaysaa waa ard kenya waqtina ayda hadda aan joogin maxkamad ba aad u wareerinaysaa marka sidaa darteed inaan sharci u helno oo nidaamsan oo lagu heshiiyey oo baarlamaanka la mariyey marka ayada aan arrinta iyada aan ku bilaabi karno waxay dhulkii sharciga hadda dhulkeena u yaallo waa community waa communal land hadduu yahayna hadee wax waa dhul qof walba iska leh mar haddaad dhahdo qof shaqsi intaa xero qof kale intaa xero hadhow dhibay yaa iyadana keenaysa oo dagaal baa meesha waxaan kaloo ku jirnaa iyadana tii warshadda hilifka dhoofinaysay oo iyadana meeshan a d c magaalada dhinacaneyto galbeed wood ku taallo ku dhexda dowladda korontay bilowga dhexda laga tegay iyadana weykan horteenna waan soo xayigelinaynaa waxaan rabnaa in la hagaajiyo oo sifaan u helno fursa hilibkii xoolaha loo qaaday nairobi iyo gobolaha kale gaarisa loo qaaday ee nairobi gobolaha kale kenya loo qaaday in inta xoolaheena lagu qado wixiina laga qaaday hilib kuulaas oo gaariya lagu wada ay noqdaan waxaa iibkii xoolaha meesha ayada inta waa raqiis laga mid xagga lageeya qaal bay xoolaha marka middle manba aada uga faa'iidaan dhexdan mar waxaa rabnaa dadka inay warshadda inta qof investors aan u helno oo imaadaan oo beecshiraaley oo xoolihii inta ku gataan inta ku qalaan markay hilibka dhoofiyaan waxay airbotka geynayaan ayagoo kuulay kuwadan airbotka nairobi geeyaan hasii dhoofiyaan waxay nairobidan kale iyo dhulkan kale bujirrooda ay usii mudan usii muudiyaan iyadana waan ku tala jirnaa waxaan kaloo xagga xoolaha hadda gadaal usoo yarnoda beeraha waan usoo noqon doonaa iyadana kusii jirtaa oo kale dairy ee warshadan iyadana caana hagaajiyaan kuwa yar yarba hadda magaalada ka jiraan oo meeshan tawfiiq oo kale oo meesha suuq mugdi oo kale ku taallo lilac building caanay hagaajiyaan khayr allah siiyo qolaha dhays ullaha ku dhexda hagaajisay marka hadda wuxuu county ay ka hagaajisay dairy plant warshad oo caanaha meeshan iyada ee bulftin wood ee warshad ku taalla setimer iyo waxyaala badanoo connection baa waxyaala yar baa u dhiman ayadanaan dhammaytirnaa rabnaa marka nidaamyihii hore inaan ka yar bedelno oo nidaamo carisan oo hata haddii caano la gadaayo caanihii caanada baket leh oo la baajgariyay oo nidaamkooda iyo nadaafadoodii la hagaajiyey oo dadweynihii markaa ay gadan karaan waxay dadweynihiina ka batayna countyaha kale ee waddanka loo qaado inaan ka dhigno oo sida hadda caanahan jargamaha lagu waday ee suuq lala fadhiya ahaan laga yar bedelo bulshada gaarisa waxaan ugu baaqayaa ama xoolo dhaqata inaan nidaamkeena aan bedelno xoolo dhaqata haddaan nahay xoolaha nidaamkii sidii la rabay inaan uga faa'idno ugama faa'idno umana dhaqanno xoolaha waxaan u dhaqanaa ani taajir baan dhaho xoolaan leeyahy iyo magac baan leeyahy abbay baa xoolo soo lahan jiray awoy baa soo lahan jiray marka anigu inaan xoolo yeesho marka markaad fiiriso annaka ninka noogu taajirsanee noogu xoolo badan ama boqol geel leh ama kun ari leh ayaa dadka ugu liita markaa tabar ahaan iyo caafimaad ahaan iyo hadda qofka bidhaantiisa egaad fiirisiyaa noogu liito isagii ilmihiisii hata noolosha ay ku leeyihiin waa nolol aada u hooseyso oo qofka faqiirka magaalada jooga hata uu ku nolayn marka taa waxay ku tusaysaa xoolihii inay annaka aymana dulaysteyn oo iyakiiba ayna isticmaarsadeen oon xoolihii baan xanaaninaynaa oo rabnaa inay cayilaan meel walbaan la gelaynaa khatar kastaan u maraynaa laakiin annaga xoolihii marka maxaa ka soo baxaa oo inoo galaan waaye waad dhaqaysaa ilaa kun bay gaarayaan abaar baa laynaysaa haddana meesha baad ka bilaabaysaa haddana abaar baa laynaysaa marka xoolihii becshara ahaan kama dhigno oo nidaamka hadda adduunka australia waa meesha adduunka ugu export badan xoolaha adduun weynaha loo dhoofiyey ninka markaad weydiiso meeqaa xalaas wuxuu uri laba ekar baan 300 neef oo loo ku hayaa meel gaar buu u gooyey biyihii weeye meeshan xoolihii way hirgelayaan waa hoos meeshan waa cuntadoodii marka neefkii markuu dhalo ee 300 weylood ay dhalaan in yarna waa la daynaya dhalaan inta kalena suuqa loo sii wadaya marka xool neefka markii la xanaaneeyo kiilihiis ilaa 700 buu gaaraya hadda dibidoodo kale 560 ilaa 600 kiilo dibi baan arkay oo australia ama zambia laga keeno kale marka dibiga
labada ekar ma dhaafo keenana maanta oo soo wareer 400 kilometer wareeyay naf buu ma jirto hilibkiisa hata markii lama goosan karo marka dibadda iyo carabta waxaan xoolayna lagu qaadeen waxa lagu dhigay hilibkiina waa low quality hada dhawaa baa hilibka loo qaadaa Zambia ay ku dhigay carabta iyo cadanka Europe ay u gudbiyaan keenana waa la diida waxa la waa low quality because uu adag yahay waa weight waa laf dibigeena ugu weyn annaka 406 ki u yar 200 ilaa 300 buu aad loo xanaanayo waliba meelaha la geeyo Mombasa iyo range la geeyo uu noqdaa dibiyahoodana waa 600 neefka waa neef aan laba acre ka bixin oo la xanaaneeyay meesha cuntada ku cunay meesha biyo maba soconayo wax yar 18 bilood kale eegu joogana wuxuu noqonayaa 300 500 oo liis annakana ki 10 intaas oo sano joogay hata 100 ma gaaray marka xooli waxba kuma haysano annakina waan ku daba rafaalnaa undaba soconay ayakina say u socdeen bay daaleen oo rafaadeen marka marka si fiiris shay bacsan inuu yahay wey tukaan galay marka wax galiso weyna wax ka soo baxay wax kale ku sii qabato marka anaga weyna nidaamkan asaga bedelino oo xoolahiisa anakan u intifaasano oo faa'iidino keenan oo anakan ino rafaadin oo cibaadadii aakhira iyo tii adduunka inoo mashquulin waxay ruux markaas fiirisada xoolaha dhaqanay adduunka aakhira markaas fiirisada wuxuu ka hayaa ma jirro runtii waa qof asaga rafaasano mar walba adiga u gargaara asagana wuxuu moodi inuu noolayo oo shaqo u hayo marka si hadda aan xoolaha weynaan ka bedelno waxay dhahan zero grazing mid baa la yiraahdaa oo mid xoolaha meesha ku jiraan free slots baa la yiraahdaa idan midan Zambia ay isticmaalaan nidaamka asay waan u sheegi doonaa waan ku wareegi doonaa wacyigelin doonaa inay bedelaan.